caasimadda Soomaaliya waxay caawa ku sugan tahay xaalad kale oo saansaanteeda waaganba la saadaalinayay taasoo dadka ugu badan ee ka digisteeda iyo ku hanjeedideedaba xooggeeda laga maqlayay ay ahaayeen musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweyne ee ku sugan magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inkastoo aan wali la xaqiijin karin sida xabaddu ku bilaabatay iyo cidda lahayd mas'uuliyadda bilaabidaba haddana ilo wareedyo ayaa sheegay in rasaasayntu ay ku bilaabatay iska horimaadyo meelo ka mid ah caasimadda ku dhex maray ciidamada dawladda iyo ciidamo taabacsan musharaxiinta mucaaradka ee kursiga madaxtinimada u tartamaya waxaase ka sii horreeyay dhacdooyin hore u dhacay bishii February iyo go'aankii midowga musharaxiinta qaarkood ay uga guureen xayndaabka muqdisho oo loo arkayo diyaar garowga ka jawaabidda ficillo ay midowga musharaxiintu ku eedeeyeen fiilla Soomaaliya inay abaabushay oo iyaga ka dhana iska horimaadyadaas dabadeed oo ka dhacay meelo kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamo hubaysan oo ka amar qaadanaya musharaxiinta iyo ciidamada dawladda ayaa ku fiday goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada muqdisho musharaxiinta oo barahooda bulshada warar ku qoray xabadda oo wali socota ayaa dhankooda sheegtay in dawladdu ay weerar ku soo qaaday isla markaana ay doonayso in toos u beegsato guryahooda xasan sheekh maxamuud madaxweyne hore iyo cabdiraxmaan cabdishakuur oo qoraal ku baahiyay bartooda Facebook ayaa labaduba sheegay in guryahooda la weeraray wax 2 saacadood gudahooda waxay ku hanjabeen in wixii tallaabadaasi ka dhashana ay mas'uuliyaddeeda qaadayso madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo taas waxaa loo arkaya jawaab celin furan oo dhammaadkeeda aan la aqoonin hase yeeshee wasiirada amniga ee warfaafinta xukuumadda federaalka Cismaan Dube iyo Xasan Xudumey oo magaxuliye kala duwan la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in ciidamada dawladda federaalku ay soo afjareen kooxo argagixiso oo ay soo abaabuleen dawlado shisheeye kuwa oo duulaan ku soo qaaday dalka sida ay sheegeen wasiiradan ayaa sheegay in aysan jirin musharaxiin guryahooda lagu weeraray uusan jirin khasaare ka dhashay howlgal ay sheegeen in ciidamadu ku beegsadeen kooxo shisheeye soo abaabulay waa sida ay hadalka u dhigeen ma sahlana in si fudud xaaladdu ay caadi ugu soo laabatay muqdisho sidaasoo kale sii socoshada marxaladdan waxay ka dhigan tahay halis weyn oo saameyn ku yeelanaysa dawladnimada Soomaaliya sida ay qabaan dadka walwal badan ayaa ka jirta xaaladda caasimadda Soomaaliya dagaalkan oo sii socdana dad badan waxay rumaysan yihiin uu kalifi karo xaalad aan wajigeeda si rasmi ah loo ogeyn dhacdadan waxay walwal xoogan ku abuurtay shacbiga Soomaaliyeed gaar ahaan rayidka ku dhaqan muqdisho oo ay caawa u ahayd habeen kacsanaan iyo xaalad adag ay ku jirto lama oga halka ay xaaladuhu ku dambeyn karto maadaama midowga musharaxiinta qaybtooda ay sheegeen in dagaal kala hortagayaan fiilla Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa lafaantooda oo iyana xaaladan aad arrinta dhexda uga joogsatay durba waxaa la isweydiinayaa waa bariga iyo xaalka muqdisho sida uu noqon doono waxaana falanqayn kooban aan ku eegi doonaa haddii alla idmo caqabadaha dhinacyadu ay kala kulmi doonaan dirirta cusub iyo waxyaabaha ka dhalan doonta cidda mas'uuliyadooda dhabarka loo saari doono